madaxweynaha dowlada federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo maamuusa iyo halgamayaashii soomaaliyeed ee naftooda u horay xoriyada gobolada waqooyi iyo guud ahaan halganka gobanimadoonka ee soomaaliya ayaa ubaxdhigay taallada dhagaxtuur ee muqdisho waxaa aada loo adkeeya ammaanka hareeraha taallada dhagaxtuur halkaas oo sidoo kale madaxweynaha ay ku wehlinayeen xubno kamid a xukuumadda federaalk soomaaliya waxa ay qeyb ka tahay ubaxdhigga taallada dhagaxtuur munaasabada iyo dabaaldega lix iyo labaatanka juun oo sanad kasta maanta oo kale la weyneeyo oo la maamuuso haliyeeyadii dhiigooda usoo huray gobanimada geygana sanad kasta maanta oo kale madaxda markaas xilka haysa ayaa ubaxdhiga taalada dhagaxtuur iyo taalooyinka kale si loo weyneeyo oo loo qiimeeyo dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda taalada dhagaxtuur ayaa ah astaan u taagan xusuusaha la maylawaanka ah ee halgankii loo soo galay gobanimada ereyga dhagaxtuur macnahaan waa laba eray oo laysku geeyay dhagaxtuur taas oo ka dhigan dhagaxatuur dhagaxatuur waxay ahayd dagaal ka dhacay magaalada muqdisho bishii oktoobar shanteedii kunsagaal boqol afariyo sagaashanki dagaalkaasi ee ka dhacay dhagaxtuur waxa uu ahaa dagaal u dhexeeyay ururkii xurnimo doonka ahaa ee s l soomaaliya iyo gumeystihii ingiriiska oo markaas haystay dalkeenna soomaaliya oo dhan